عيد الفطر إنه قصوى هيسو بيش بركسان إيه رمضان إسلام أركان بولشاد المسلمين تايكون العالم كيودي أرجو بيان بلا شدة بيش بركسان أي سوق هذا مجال هذا الجوار عاصمة الدولة قبل يذكر شباب اللي قد ريميا دقائق وجود بيودي أرجو بيش رمضان كاسو كدو معلمي اللي صدع في وحنا وحيابة أساسيات كلو قط تلقى لرمضان كسب وحده في سوق هذا حلقان oo aan u kor galnay isbeddelka suuqyada lagu iibiyo raashinka noocyadiisa kala duwan iyo adeegyada muhiimka u ah bulshada ramadaanka anagoo ganacsatada ka wareysanay qiimaha xilligan la kala siisanayo iyo diyaar garowga ku aadan bisha barakeesan isla markaana nooga warbixiyay isbeddelka suuqa bismillaah aanto sabdiye maalmaha kale waxaad moodaa xogaa inay suuqa uu ka wanaagsan yahay bariga kala joogir xogaa suuqiisu waa iska bariga dhaxla ka maanta ma sha Allah waay maanta waxay qaadanayaan dadku sida burko kale saliid oo kale timirta noocyadeed oo kale waxyaabahaas ayaad u qaataan sida cabitaanada oo kale oo kala duwan qiimaha bariga hore bariiska iyo burku oo xoogaa dhabalay ahaayeen maadaama ay xoogaa wadadu ay noo fududaatay qiimuhu xoogaa waxaad moodaa sidii loorka inay $2 ay ka dhacday sida bariiska oo kale burko kale ayu nooc $2 camal ka dhacday oo qiimo dhimis ah magaaladu maanta waa suuqeedii bulshadu waa ma sha Allah waaye waa dad fara badan ay joogo si fiican loo adeeganaa tii haadirka aad aan taaganahay waxaan ka shaqeynayaa harka ama cuntada lagu talagalay bisha barakeysan ee ramadaanka markaan runta aan ku sheego macnaha maanta waa maalin sabti ah ganacsatadii aan u shaqeynaynay waxa kulmeen dadkii alxamdulillaah oo shicibka ahaay oo adeeganayay ramadaankii cuntadiisii marka maasha Allah suuq maanta zaxmis aad iyo aad ay u kacsan tahay marka kulay bariiska burka baastada saliidda caafiga wax walba maanta aan umadii aan u qaybinaynaa oo goynaynaa ganacsada aad ka shicib kuna ay gadanayaan raashinka ugu badan oo la gatay waxaa ka mid ah sida sokorta bariiska burka timirta vimtada iyo inta la mid ah ilaahay waay nimca ilaahay inoo keena qaraan gadanaynaa الحمد لله وانو رخيص مركه ورا $3 لجري جري هذا الحمد لله $1 $2 ما شاء الله ما شاء الله سوق في عوا رمضان كرينا لو ادقتو الحمد لله الى ان وطن هو كينو مره هور من اقالي وا هذا رخيص وا $1 $5 شان كون لخ كون ما شاء الله نعم الى انه كانوا عاد وسوق ما شاء الله سبدي او رمضان سوقلا وا ما انت معان واي سفي على لو ادقتو adeeg raashin oo kale ina wax kasta adeeg alaab oo kale wixii loo baahan yahay maanta caada loo gatoo wax dib ma jira qudarta waxay maraysaa in maasha Allah xil fiican marka sidii hore ma aha hadda kasoo aanu kordhay qaal waaye marka bocorka camal ala habad ay wulkar waxaan gada jirna 8 kun aan gada jirna laakiin hadda maasha Allah waa 5 kun oo shilin barbarooniga waa 3 nyaayada maanta ay wulkar 370 ayad 300 aan ku soo gadnay maasha Allah qof walba tabartiisa qof waxa uu iska adeeganaya si sharaf uu adeeganaa Soomaa si wax u kala heystaan mar labaatan iska adeeganaya mar taman iska adeeganayaan adigu si walba si ay ku timaado arinta ma fahantay maasha Allah maanta way dhaqan tahay sabdiga ay tahay laakiin alxamdulillaah shukr rabbil caalamiin Ifraax Muuse warbaahinta Shabeelle Jowhar abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shil group adigoo isticmaalaya application-ka dahab balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada